10 كيني لباد هي أنا جمع عبد الرحمن جمع 10 لباد وحنا قادنا هنا HTML elements HTML elements كهذا بحوي هاي واي هاي HTML tags and HTML elements are often used to describe the something tag جي أن سو أرني HTML tags كها ي HTML elements كلباد أو ولا صعدا وحي قيحان وح قرال بي قيحان describe something شيء بيقيحيان لبدو دو ولا صعدا أمبا وح نقطة تاج كل جينا وح ما نقطة element كل جيسنا وح ما نقطة وياه strictly speaking an HTML element is everything between start tag and the end tag including the tags HTML element هي وحلا يهذا everything وح كستا أو دحية لبدا tag لبدا tag عن صو أرجني tag هو رأي tag دحية وح كستا أو دحية بوحلا يهذا HTML elements تصالح أهان B يبي ذن حرن لبدا tag أنت ودحية سوى this paragraph B كور أهان معناه هذا paragraph إيه بوتي paragraph مركّع ثمانيش يبي الله سمي مركّع يده هذا ويده كورهان شقيني سواء أركي دونا أو أين كل شقيني دونا بس اللي بدنا تاج ده حدود أنت وده حسب this is a paragraph كاس أيوة حلي هذا HTML elements هذا وين الكلمات هذا سي حينا مركّع الكلمات هذا سي حفظنه حينا صورت قلنا زي هذا وين ينوف ذا تكور كم مركّع كل شقيني سنين ويا هاي web browsers the variables of web browser such as a Google Chrome Internet Explorer Firefox Safari is to read HTML documents and display them web pages. The browser does not display the HTML tags, but uses the tags to interpret the content of the page. Web browser ka mihima dalaga leeyahay ama ujeedada laga leeyahay isagu waxa weeyaan ama Google ha noqdo ama Google Chrome ha noqdo ama Internet Explorer ha noqdo ama Firefox ha noqdo ama Safari ha noqdo dhamaantood waxa weeyaan web browserska wax laga kaxiyo iyo wax lagu shaqeeyo ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan inuu soo kaciyo HTML documents is to read in so aqrashay am soo kaciyo HTML documents and display them as a web pages una soo bandhigo sida tusaale ahaan website oo kale web page oo kale page ahaan inuu soo bandhigo ayaa loo baahan yahay the browser ku oo browser ku hore aan soo aragnay does not display the HTML tags isagu marna ma soo bandhigayo HTML tags tagaga aan sameysanay iyo code kan waxaan waa code ma soo bandhigayo isagu wuxuu soo bandhigayaa waxa la yiraahdo document igu soo bandhigaya but uses the tags to interpret the content of the page laakin tag wuxuu isticmaalayaa sidoo ku soo bandhigi lahaa content iga ku dhex jira page kaas marka isagu marnaba code ka xagga hore kaama soo saaray hadan code ka adiga ka qaadin code kaadu ku saxan yahay wuxuu soo bandhigaya waxa weeyaan content iska ama html element iga ayuu soo bandhigaya hadii la hayo browser ku saas ayuu shaqeeyaa tusaale ahaan hadii sawirkan oo kale idin muuqanayo my first page my first heading my first paragraph hada kan oo kale code baa lagu soo sameeyay waan sameyn doonaa hadii ay inaga sameyn doona ajirkan dambe ku sameyn doona balse ma uusan soo bandhigin wax tag ah ma uusan soo bandhigin wax ah angaliski uusan soo bandhigin intii ku dhex jirtay angaliska elementska ah ayuu soo bandhigay marka kaasna saas ayuu shaqeeyaa hadii la haydmo la soo casharadeena dambe hadii la haydmo ki horena soo arag oo casharka hore akhri si kadama kugu fududaado ama sentin السلام عليكم ورحمة الله